berigi hore waxa loo jiray beel ba haraadan imakana beel ba xayraansan taa horana xaq bay u lahayd inay kursiga gaadho tan xaq bay u lahayd intaas aan wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Ciis Suul Maxamed ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay gudida deegaanka khayraadka dabiiciga kalluumeysiga iyo wax soo saarka ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaas oo saacado badan qaatay isla markaana warbaahintu dabajo ka ahayd markuu soo ilaaday waxa warfidiyeenka waxyaabi ay diirada ku saareen uga warbixiyay gudoomiyaha gudidaasi Mubaarak Muuse Dhalaal annagoo gudaneyna sharciga dastuurka Soomaaliland inaan wasaaradaha ay la shaqeyso gudideedu inaan ka wareysano heerka ay u marayaan qorshooyinkooda waxa lagu qabsomay sanadkii hore waxyaalaha sanadkan u qorsheysan waxa lagu qabsomay waxaan u qabsomeen ayaan runtii wasaaradda weydiinay wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaas oo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha kalluumeysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan aad baan uga wareysanay wasaaraddu warbixin waafiyay nasiisay insha Allah ta'ala waxaanu rajaynaynaa hadii la helo inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhayto mashaariicda oo aragnay sida ay qabsoomeen iyo wixii ka socda waxaan kala ka wareysanay qorshihii dikada meel xaggu marayo goorta dikadu dhamaanayso hadii la yiraahdo iyo sheybaariyada xoolaha ee waddanka ka jira iminka maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay imisa xoolaha lagu talaalay waddanka maxaa u dhameystiran iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska xagee lagu fuliyay maxay wasaaraddu ka fulisay maxaa u qorsheysan maxaa u hirgalay arrimahaas oo far badan mar maanta runtii iska wareysanay wasiirka iyo gudidooda ku mahadsan yihiin warbixinta ay naga siiyeen xagga wax u marayaan wixii ka hor yimi iyo wixii qabsamay way noo sheegeen geestiisa isna waxaa kulankan ka warbixiyay waxyaabihii ay ku jeexjeexeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Ciis Suule Maxamed muddo dheer baan wada joognay maadaama aan muddo dheer kala maqnayn galuuna cusbaa su-aaluna waa badnaayeen jawaabuna waa kasii badnaayeen waanaan isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen wax horoo tegay sanadkii hore ah wax sanadkan cusub noo qorshaysan wixii jirayba waan isla garanay waxyaabaha dee culayska la saarayna waa xoolaha iyo kalluunka sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa ama mashaariic socotaa noqoto ama kuwa noo qorshaysana noqoto ama wixii dhibee jira ha noqoto ama wixii fuli ha noqoto waan isla wada garanay imika waxay noo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartiba haysa annaku wasaarad ahaan wanakii hore idinku yeednay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caaliya wax la mid ah ayaan maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu ayaanu diray waxaanu diray dhowr iyo soddon tiim shan iyo soddon tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha waanay hawlgaleenoo imika wiigan way shaqaynayeen horta waxaad sheegtay waxyaaba badana waxba ka jirin ninka microfon haystee saxaafad joogaana waxa uu wacan inuu xaqiiqa u ku hadlo iska dhammaa hadlo dhallinyarana waata saxaafaduna ethics bay leedahay waxaa halkan anigii igu weheliyey ood been ka sheegtay guddoomiyuhu iga maragyahay halkan la taagan agaasimayaashaydii waxaa oo hogaaminayo agaasimi guud taas horta waa mid kugu beenowday mid labaadna way kugu beenowdo inaan wadani ahay kulmiyana la shaqeeyo taasu dee hadal nin weyn la yidhaha maaha berigii hore waxaa loo jiray beel baa haraadan imakana beel baa xayraansan taa horena xaq bay u lahayd inay kursiga gaadho tana xaq bay u lahayd intaasaa warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.